waa warkeennii labaad ee dawladda itoobiya oo hadda uun barida dhulka la heshay ayaa sheegtay inay waxoogay dhawrtaa u dawisay sidan iyo reerihii rugmaday ee maqalle kuwaas oo cayd la goobyaalayay guyaashii lasoo dhaafay xogaha ayaa sheegaya in maanta ay maqalle gaadheen baabuur siisow iyo wada sabaaxa kuwaas oo la gurguuranayay dawacaal ka harjabin fuuqbaxcelin iyo weliba geedo kale oo loogu tala galay in lagu jalo dadka naftu ku daba yar tahay ee majaaska ceelhaya baabuurtan maanta ku libidhay docda reeraha tigree la yidhi ayaa ahayd mid ay soo qaadhaameen qolyaha ilaahay ka go'ay ee kristaan la yidhi ee madanaha guduudan kuwaas oo ay millad wadaagaan qolyahan sulo dabada taagay docdiisana wiilka qotiga iyo gaaluhu iska dhaleena abiy axmed ayaa sheegay inay sii wadi doonaan ka biyokeenista daawadii ciyoon lagu kala qaytay dalka koonfur afrika وحوشيغان علاد الله صاف ميرا يوها تن لو قول مو يهي نباد يهي نعاك تن لو ديغا حاكي ده وحوشيغان مولا دوح بادان هيدا عاي اوان وحوال <سؤال> لاي سور ريبان لباد دي نعبا وحوشيغان لاي سكو هلبو باي او قولا والي باي هاتن لاد دبان دي باي سو قوما قد بيحيكو يمي وحوشيغان او قاد والبا كوري دونا سيدي لو دي لها بوغا ها وضها فيفان ايا وحوشيغان نبادو تهي ارين سو والدامين ايسا حاسلون يهي دقناش Uhm wuxuu <Tower> <cima> sheegay <it> in labadii goya dagaalku socday ay seejiyeen etoobiya islamarkaana ay hagaastay sidoo kalena ay faceed ka hadhay wuxuu sheegay in haatan kadib aan la arki doonin gaban dambe oo soo dhalansada daba jaariya iyo dabajeex aanu qaadi karin wuxuu sheegay in nabadda la dhaafsan doono wax kastoo ay ku kacdo wuxuu sheegay in xaajada haatan kadib la hojin doono oo aan looga dari doonin isaguna duqii timaha iyolixda lahaa ee dhoohan taramp ayaa isa soo galluubay inaanu ka hamuungoyn wembarkii uu haysan kari waayey reeraha maraykan وحوش جن جن يدو <applause> شرعي سنت هاي سيدي وكل بعد يسجى كل ريد له هاد الرجال دي عديد وافر تجوك أكدي جري وحوش جن لا درس إسلا شهر كاسنا أدلو تبي وحوش جن غيره واشنطن أنا يسجى كدم بينين أضل كخير غير جري وحوش جن مرايكم كن نقضي مال دات كواسم رجيو تكوه دنا فيلي هاي وحوش جن دابط قالني جري لفيا ننتكر دحلي قبل الله على سكيل فلوريدا أول واجي عشود سكتي لحظة

qorshe uu gunta ka soo talay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud kaas oo in dhawaalaba waday howlo uu udbaha ugu adkaynayo dowladdiisacantatabka xogaha mejah naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in birtu dul saaran tahay duulka ku horkaajo ciidamada soomaaliya ee kalaa milatariga bileyska asluubta iyo weliba meelaha gufada u baahan ee hay-adda basaasnimo wararka ayaa sheegaya in meesha la dhaafin doono ragga kala hebelkay xijaar iyo odawaa yuusuf raage kuwaas oo ahaa dhaaga kooxdii farmaajo milatariga ayaa la sheegay in loo cimaamadi doono nin taxdhiga ooshamajeerteen gaar ahaana cumar maxamuud halka bileyskana lagula diidi doono nin ku aayodo ooshaxawaadleh sidoo kale xasan sheekh ayaa birtaah ka asli doona ninka magaciisa la yidhi cali yare cali kaas oo hadda ku hafran ku-xigeenka gobolka banaadir xogaha ayaa intaa ku daraya in la buuxin doono taliska asluubta soomaaliya oo uu ciyoon ka hadaafay duqa hadalka badan ee magaciisa la yidhi taliya shub مدحويني حسن الشيخ الله شيخ انو هاولا هنو أي سوء و بدبا ذيو هاو برشادة داران ايه كنتمي داقا الكلة و شباب و حالا قوة داين دار كان و ان بره كوهر انت انا حسن الشيخ اسر ديجي نسيدان يادل كا جبوتي او كا قيب جالي دونو درمد او هل قاس دو قا لفاهة دا هيني بيدن يدونا كوحدة على شباب يا سوى ينوب لو ضير رقاص اللي حاله هو يقود دور كيسة بقى عدي هاي دعال بنايان إذا كدولة عيون تقال كك إنت كده حلي قال جدود إلى حياة عضلة تبيح إنه هلا إنه يا شيء جيسة إنه يسوى ينص عضانا باب الدولة إنه كوحدة كوي كان يسوق بقى صا الله جا قبسة ذي تيو أي دولة دونك هذا يسوي لكنك هو تي

soo laabashada ciidanka soomaaliya ayaa lagu sheegay arrima isbiirsaday kuwaasoo ay ka so mid tahay kowla'aan kalatafaraaruq iyo qolyihii talada u hayey oo isku noqday mudacyaafkood qolyo badan ayaa halisku tilmaamay in al-shabaab sidan lagu eegto maadaama oo barqajabku uu keeni karo in idilhaanba uu barriiqdo duulaankii kooxdan lagaga xaaqayey dhulka ay dembaabto weli halkaad nagala socotaan waa tar t v ee dadka reer salexlay qaybaheeda kala duwan oo maanta ka hadlaya salax dushi ayaa ku hadlay hadalla sallaxan oo ay ku socodsiiyeen xisbiyada mucaaradka waxay sheegeen inay ugu horrayn taageersan yihiin muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha iyo kuxigeenkiisa iyo dhammaanba xukuumadda biixi waxay sheegeen inay xisbiyada mucaaradka i ay u maman yihiin oo keliya sidii ay wombarka u gaadhi lahaayeen hase yeeshee aanay kuba jirin ujeeddo intaasi ka duwan oo ay dadka dalka iyo diintaba ugu tudayaan waxay yidhaahdeen waxaanu haysannaa nabadgelyo iyo degnaan iyo weliba xasilooni waxay sheegeen inay dadka iyo dalkaba ka jiraan abaar gaajo sexirbarad iyo jiilaal وحشة يعني أنا يديا روحيين قصي قاسا وسير القحية وحي وحلا مذع وحيل هذا المركب لديه دولته ما قون سنين داية يقدر ينطحي ما يدين كم سدولته وحشة يعني يدون يع يان معارض وين يقرني مدى وحي يعني إسلام مركب أنا كوه ولا يهين تلا بويين تري تان كسمارن كتور كذا وحشة يعني وان برك الله جو قارو ضار شيء عضلك عليهلا ويا ويدز مدى حونها وحابي تلي كرابيدها مدى حونها لا صدور تيون سدوا كلا نا بارلمان كا وحابي تلي بارلمان لا صدور تي waxay sheegeen in waxaasoo dhanna lagu gaadho hanasho dadweyne ee aan lagu gaadin tolla'ay yo reer hebeleey ka kacaay aabbahay goblanyey yoamaali jiraye iyo wax la mida dadkan ayaa waxay isugu jireen odayaal waxgarad waa yeel duqaytiy haween dhallinyaro iyo dhammaanba qaybaha bulshada kala duwan ee degmada salexley qolyahan ayaa ugu baaqay xisbiyada mucaaradka inay wax ku soo guuraan islamarkaana ay la golo yimaadaan wax wax laga garan karo oo qabiil iyo reer dhaama

أقول دم ينتي ورقة كسوة يا يا سيدني يا دلك جبوتية يا شيخ ينقل مدو. لقو مدو. مده ولقو حكومة يهبين مده وسيرك لقى قالها يا دلك جبوتية عبد الكريم هذا الشيخ خاصه وللبدء بلسنا حكومته اسمع العمر قل لي حجها كسو قارا يا متشا كرشنت ورقة باتقيك أنا ميرست حجها يا ترتفا يا شيخي ينقل سير كابين كحاله لقى الصباحي بوران دو هذا جباط أو كتشق دمني يجي إسلا كاسن لقوا أيوه كلو جلي لحقه أعر الله كذا شيء wasiirka <Uzir> ayaa la sheegayaa in laysugu soo toosiyey arrimo masuqmaasuq oo aanu ku kicin waxaana gebiahaanba lagala wareegay guryihii u degganaa tiyo lagu eedeeyoy inuu cod ka duubay madaxweyne geelle oo caytamaya dhinaca kale isaguna waxaa dhowaan baxsad ku yimi magaalada hargeysa la taliyihii hore ee dhinaca dhallinyarada madaxweynaha jabuuti cumar maxamuud noor cumar soora kaasoo dhowr bilood ku qabirnaa jeel ku yaalla dalka jabuuti cumar soora ayaa waraysigu ku siiyey ceelka hargeysa warbaahinta tar ti v wuxuu ku sheegay in jirdi loo geystay islamarkaana lagala wareegay dhammaanba waraaqihiisa dalkugalka wuxuu sheegay in loo diiday inuu dhakhtirtago oo uu dawo iskula diido wuxuu sheegay inuu hargeyso usoo doontay sidii uu isugu soo boogadhayi lahaa markii uu waraysigaasi bixiyey ayaa taliyaha ciidamada bileyska jamhuuriyadda jabuuti hargeyso u yimi sidii loo labadiblayn lahaa iyadoo lagu dhuuxiyey cumar sooraa xabsiga magaalada hargeysa uu hadda ku jiro isagoo ay la soo daseen xaalado caafimaad oo aad u daran lama oga sababta ay somalilan wuxuxidhayso dadka ka soo fakaday taliska ismaaciil cumargeele kaasoo shacabkii reer jabuuti ka yeelay in jiirta iyoin joogta ugu dambayntii waxaa laga dayrinaya xaaladda cumar maxamuud nuur oo hadda ay isku barkadeen qoomihii ay soo gaadsiiyeen sirdoonka dalka jabuuti iyo daryeelaaanta ka haysata jeelka magaalada hargeysa intaa iyo waryarada waxaanu ku darna magin waxu idiin ogaal ka sheegnay a maxamed aaden dirtan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo noli kulante ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aada la soo degto ablicathonka dahabshiild ee aad lacagka dirayso isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tri free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed